Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Allah ma hadis kala ina makaniyay ina susu gudbirna casharadii tacana wana Somalistar online training. Barashada casharada cilmiga kombiyuutaradka iyo English language. Buugani waa buugi ka tirsanaa silsilada New Concept English oo ahaa first thing first. Waxaan la sii marayaa leesanadii ugu dambeeyay 2 cashar kaliya noo haraya markaan aqrino maanta. إذا عشرة فرق بدن ورأي عن سوء دفاع دي سنعي ما انتو حانك بلابين على سن 141 إلى سن 142 بان قادم دون نوانا very important إذا عشرة فرق بدن على دي كسو فاي دي سنعي نقص على سي مريا وانا مهم جدا أسواء انجرين بحاني حانو تبرا يا عشرة دي سي تعنا وميان كا هاد بار دي قابقا سوك سي فاي دي سنتونا إذا تلابة تلابة لو سي قابا يو عرفي دا كلا دواني ومهم جدا ان عشرة دا استيبس كانوا مرنو اذا عشرة دا بوقت كلا دوان ان كسي فايدي سن دون نمر كان دبا استرام بوغاني بوغان سو رديسا او واتا فرستنگ فرست مكا سو غلطو عشرة دا نال كسا كي ليسا وانا مهم جدا ان اس كسي فايدي ستان هاد كاس هاد عشرة فرابدن ان كسو ديارين اي اذا وبسيت كان عشرة فرابدن ان كيلي كرمو وحي معلومات دو ديري كلاس روم كانوا الله سو حريري دون نانجرين هاي مدري عشرة دي ستحنا وميغان كا ya youtube koox soo gali karna classroom ka toos waa lagu soo cazumaya somalistan online.blogspot.com video aan ka dagsan karna exam iyo exercise facebook page kana waa soo gali kartaa hadaa rabto hadii kala classroom ka identify baa lagu soo diri doonaa arday oo xaw iyo 10 fara badan aan ka soo faa'iideysanay hadba tilaab in la sii maray halkaas la sii maray waa muhiim jidan arday walba jacayl 10 dan halkaas la sii maray waa very important taasi maanta maxaan qaadan doonaa marka ardayda qaybaha IT-ga casharadiina waladiin soo diray casharada ardayda IT-ga qaadan doontana somalistarabadiyo.com waa ka sugeysaan emailkaas laga soo diri doonaa shahaadooyinka waana very important on process way ku soo jiraan shahaado sharaftiina qaataan waana ardaydi kala duwaneed oo meel walba ay ku kala sugnaayeenba casharadiina buugan waa first thing first waa gabagabo 2 cashar kaliya buug dhanka harimkaan aqrina maanta hadda talaabana la sii qaadi doonaa ardayda kala duwani casharadan oo fara badan ayaa hore u soo aragnay iyadoo casharada step step aan uga soo wada faa'iideysanay lesson 141 last week bay tiri gabadhani wiigii ugu dambeeyay my 4 years old daughter gabadhaydii afar jirkan u ahayd seeli seeli le orangeri was identified waxaa lagu casumay to a children's party baadi ay ka soo qayb galayaan caruurta baadi ay ka qayb qaadanayaan caruurta I decide waxaan go'aan ku gaaray to take her inaan ku qaado by train seeley gabadha la yiraahdo was very excited way qiiraysnayd because sababtoo ah she had never traveled wiligeed kumaysan safrin on a train maysan raacin wiligeed before hadda ka hor she sat near waxay fadhiisatay meel u dhowda window daaqada and asked a question is waxay weydiinaysay su'aalo about everything shay walbo she so way aragto zara li silama filana a middle age lady gabar daadeedu dhaxdhaxaad ay tahay a middle age lady gabar dhaxdhaxaad umbigeedu u yahay come into ayaa soo gashay our compartment yaa roomkii aan kaga jirnaa maqolkii aan kaga jirnaa trainka section buu xariyaa trainka compartment baa loo yaqaanaa marka section walbo dadka ay fariistaan aan said way fariisatay oo baasid halka ka soo horjeeda seeli gabadhayda seeli hello little girl she sighed waxay tiri hello gabar yahay seeli did not answer seeli gabadhaydi yareed did not answer maysan jawaabin but laakiin look at waxay u eegtay aad heeryada curiously si cajiib ama si qariib ah yaa curiously mar waa dabdab leh curious marna waa si qariib oo cajiib inaa u eegtid aada the lady gabadhi was dressed waxay ku libisneed in a blue coat jacket blueg cor blue ay ku libisneed and a large funny hat iyo koofiyad yaa cajiiba ama koofiyad weyno cajiiba yaa after the train had left markuu trainki ka dhaaqay the station mustajaba yeah the lady gabadhi opened waxay furtay her handbag boorsadeeda yareed and took out waxay la soo baxday hair powder yeah qasacadii powderka ugu jiray yeah compact waxay la soo baxday qasacadeedii powderka shiidan inta ka dibigaan waxay bilaawday to make up inay qurxinayso the hair face to make up inay qurxinayso hair face wajigeeda why are you doing that silly asked silly waxay weydiisay gabadha yareed baa weydiinaysay maxaa sidaas u sameeyneysaa
to make gabadhii wuxuu ku jawaabtay markaa to make myself beautiful si aan naftayda u qurxiyo. The lady gabadhii answer ayaa ku jawaabtay sidaasi, but laakiin yeah, but waxay dhigtay away her compact qasacadeed yareed and smiled. Waxay u dhoola cadaysay gabadhii kindly si raxmad ku jirto, but laakiin you are still really ugly. Silly ayaa side tirisaasi, you are still really ugly, waad foon xun tahay. Silly side, silly gabadhii yareed baa saas tiri. Silly was amused, silly way qusushay. Silly gabadhii heedo yareed was amused, way qusushay. But laakiin I was very embarrassed, waan qajilay bay tiri gabadhii dhashayna. I was very embarrassed, waxaan noqday embarrassed oo waan qajilay weeye. Lesson 142, casharka 142. He wants to know, muxuu doonayaa inuu ogaado oo kale. She embarrassed, way qadishay. They are worried, way walwalsan yihiin. They are ayagu, sawirka kale. Worried, way walwalsan yihiin. Sawirka horena, way qajilsan tahay way gabadhaasi. Does anyone, miyuu qofna ever repair this car, gaarigaan dayactiraa weligiisba ama hagaajiya? Someone, qof ayaa repairs u dayactira it regularly, si joogto ah. Markaa baasti ka dhigaysana it is repaired, waxaa loo dayactiraa ama loo hagaajiyaa regularly, si joogto ah. Does anyone ever correct this copy books, buugaagtan koobiga miyuu qof saxi karaa? Ebitkeedu miyuu qof saxaa buugaagtani koobiga ah? Markaas waxaa leedaa does any, sawirka leh sawirka koowaad baa leh. Does any ever correct, sawirka koowaad, sawirka labaad, sawirka saddexaad baa leh. Does any, yeah, does anyone, aan idhaahdo does anyone yeah ever correct this books, this copy books, buugaagtan miyuu qof ebitkiiba saxaa? Someone, qof ayaa correctis u saxa them ayaga regularly, si joogto ah. Markaa baasti ka dhigaysana waa they are corrected regularly, si joogtaa loo saxaa. Did anyone meet him, miyuu qofi la kulmaa? At the station, bustaajada kula kulmay. This morning, saakay, miyuu qof kula kulmay saakay bustaajada? Someone, qof ayaa meet him, aan la kula kulmay. At the station, saldhigka sawirka kalaa leh. This morning, saakay, he was meet, marka wuu la kulmay aan leedahay. Oo baasti ka dhigayso he was meet, waa uu la kulmay at the station, saldhigku kula kulmay. This morning, saakay. Exercise-ka sida looga shaqeeyo waa soo baranay. Read akhri the store sheekada. In the lesson 141, ku jirtay 141 again mar labaad. Then it kadib right, qor answer jawaabta to this question, su'aalahani. How old is Sally? Sally gabadhii ahayd meeqa sano ayay jirtay? Why did Sally mother, why did Sally's mother, maxay tahay sababta hooyadii desired, Sally hooyadii desired ay u go'aansatay to take her by train inay ku qaado? Where did Sally sit, halkee bay fadhiisatay Sally? Who kuma come into the compartment, yaa la soo galay sectionkii trainka ay kaga jireen? How was the lady dressed, yaa maxay ahayd dharkii ay wadatay gabadhii yaa ugu soo gashay compartmentka ama qolkii trainka? What did the lady do, maxay samaysay yaa? What did the lady do, gabadhii qolka la fadhiisay Sally iyo hooyadeed maxay samaysay? Why did the lady make up her face, maxay u qurxinaysay gabadha yaa? Make up maxay u sameynaysay ee u qurxinaysay her face, wejigeeda? Did Sally think, yaa miyay Sally la yaabtay think the lady was a beautiful, miyay yaa Sally, did Sally think, miyay la yaabaneed the lady was beautiful, gabadhii is qurxinaysay? Iyadoo cashare fara badan aan soo qaabanay waa Somali Star Online Training English and ICT. Boogii first ha laba cashir oo kaliya ka hari, waa gabagabo cashirba nooma dhina. Labada cashir markaan soo gelinno buwa kala bilaabanayo, waana muhiim jidaantaasi ardayda kala duwani meel walba adduunka aad ka joogtaan, waana very important. Waa casharadii taxanaha Injineer Maxamed Xamuud Barey, casharadiisii taxanaha oo miigaanka hawe step by step, casharadiina halkaasay sii marayaan weyne soo gabagaboobeen. Ardayda kala duwan direct number waa kala soo xiriiri doontaan haddii aad doontaan, ama somalistarabadyahor.com. Iyadoo cashare fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, halkaasaan sii joogi doonaa classroom-ka. Ardaydii jecleed way ku soo biiri karaan classroom-ka. Intified baa loo soo sameynayaa gmail, yahoo iyo hotmail, outlook kulli waa laga soo intified garayn karaa haddii ay usoo dirsadaan Somali Star Online Training English and ICT. Iyadoo cashare fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum.